taliyaha qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Maxamed Sheekh Cabdullaahi Cirow ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo xilli safarro shaqo ugu maqnaa magaalooyinka Muqdisho iyo Baraawe. Waxa uuna kulamo la qaatay intii uu magaalada Baraawe ku sugnaa saraakiisha guutada lixaad ee qaybta lixdanaad ciidanka xoogga dalka iyo kuwa amison oo fadhigoodu yahay Baraawe. General Maxamed Cabdullaahi Cirow oo ka hadlay safaradii kala duwanaa ee uu ku bixiyay Muqdisho iyo Baraawe ayaa ka warbixiyay waxa uuna soo hadal qaaday shaqooyin dhexmaray ciidanka dawladda iyo maamulka magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu sheegay in dhamaan xal laga gaari doono. Aan ugu maqnaa hawl shaqo oo qaybta lixdanaad ay iska leedahay. Runtii waxaan soo aragnay ciidanka degan Baraawe ee guutada lixaad, taasoo aan u kuurgalaynay in ay wada shaqaynto ciidanka iyo shacabka sida ay tahay iyo ciidanka Abnishom ee meesha degan, runtii wax mushkulada kama taagnayn. Waxaa kaloo jiray hawlo gaar ah oo shaqaaqad ka dhacday meesha Baraawe oo ku saabsan maamulka degmada iyo ciidanka, taasna waan u dhabagalnay. Kolley go'aan ayaa laga soo gaari doonaa insha Allah. Magaalada Muqdisho muddada aan joogay, waxaan ujeedada u joogay waxay ahayd hawlo ay qaybtu leedahay oo u badan dhinaca taakulaynta iyo isgaarsiinta. Wax kasta sidii loogu talagalay ayay noogu soo dhammaadeen oo guul ah. Sahre Cabdixuseen, Sahre Wadani, Warbaahinta City.